عليكم تي مدكاتي لمان تين وان السلام يا وكان عبد القادر مدح وين هذا يا نسيت قارن كو سلام يا استاذ اذا بدنا وضع لكن نبدا سوا مرينا ان شاء الله هذا كان سلام متكلم في حجنا يا استاذ اذا حيكون بالعمل يسا ابهي وحو اها horta faamil baan ahay inka kooban dee hooyo aabihii ciyaalkii marka aabe wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya maxaa ku dhahday sida dadka maxaa ku dhahday muqallis ahaan oo dadka maaragtay waagii hore wax walba ay fududaayeen dadka maxaa ku dhahday dadka kala dhoofiya ee muqallis ahaanta dadka u dhoofiya caday in mar kasta oo dad ay baxaan faamilka oo aabe u suurtageliyo maadaama waxyaalahaas dadka safaaradaha iyo maxaa ku dhahday waxyaalaha ka shaqeeya uu ahaa in ay u suurtagashay in gabadh maxaa ku dhahdayay walaashaya xaafad guureysa markaa oo aabe waxaa u farsameeyey inuu ku daro inantaa marka anugu markii baxaysay aad baan u yaraayo markaa hooyaday umul bayba ahayd inantii waalidkiiyo xagga ayay yurub bay tagtay haddana waxaa u suurtana soo gaadhay in aniga iyo inan kale oo markaa curadii ah annagiina aabe noo helo layn uu sidaa annagiina nagu soo dhoofiyo haye shaashadda inoo garaaca maa ku caawo culusi maaqan waxaa dhacday marka annagiina waanu soo tagnay adigu waxaanu nimaadnay yurubta inantii walaashay waa la guursaday adigu kama xasuusto laakiin ilaa u dhashay dumaashigayna wuxuu ii noqday booskii aabaha ayuu ii galay walaashayna booskii hooyada ii gashay runtii nolol aada u qurux badan baan galnay maan dareemin inaan hooyaday aabahay aanan la joogin walaashayna hooyaday tahay ayaan u malayn jiray dumaashigayna booskii aabaha ayuu ii galay caruurta ay isu dhaleena si isku mid ay aniga iyo caruurtaasu aanu u ahayn waxaa dhacday marka in dumaashigay uu ku adkaaday sharcigii waddankaas aan joognay inuu usoo baxo sharcigii markuu ku adkaaday waxay go'aansadeen meel kale oo ka mida waddankii inay iska dhiibaan oo ay ka guuraan waddankaas markii hore aanu imaanay magaaladu way ka tageen magaalo kale oo aada uga fog oo dee adigu yurubta ka miday iska dhiibeen marka waxaa nooga soo horreysay inantii anigoo yar oo hooyaday ihaysato ixambaarsan tahay mise uurkaba aan ku jiro lasoo dhoofiyey ee aanan weligeyba arkin baa nooga soo horreysa meeshaa kala yimaadeen walaashay ninkeedii qaxoonti bay iska dhiibeen noloshi waxay ahaatay mid adag maadaama iyagiina caruur wataan guri aad u yarna la siiyey waxay ugu soo wareejisay walaashay waxay igu soo wareejisay walaashay waxay tiri dee adigaa sharci lahoo waddanka in badan joogay marka waxaan doonaya inanta inaad iskuul aad geysid oo waxbarashadeeda iyo nolosheeda aad halkaa ka sii wadid inanta markii la ii keenay waxaan jiray adigu da'da ilaa 10 sano waxaa dhacday inaan inantii markii la ii keenay nolosheydiiba ay mugdi gelisay walaashay iskuul umay geyn waxaa u jooga caruur lix caruura u joogto iskunuuga marka waxay bilowday inaysan iskuuli geyn ilmihii aan maxaa ku dhahdaye anigoo 10 jira oo yurub jooga inay maxaa ku dhahdaye igu xamaalato oo meeshii ay ka bilowda inay igumaysatay inay gurigii aan uga shaqeeyo oo walaashaa kula dhalatay waa walaashay aabihii hooyaday dhaleen walaashay iskuul umay geyn nolosheydii horey umay sii wadin waxay samaysay gurigii bay qadaamad iiga dhigatay habeen ba aroos bay aada mara shaqay aada mara aroos bay aada guriga markay timaado shaqada kasoo baxdo waxay dhahdaa alaabtani halkan ay taalay kumay qurux badnayn halkaa gee 12 maalinkii shaqan ku jiraa habeenkii oo dhanna shaqan ku jiraa inanta chief iyo joog bay ii diiday
waan rafaaday. Markaa 3 سنة ayaan ku جري noloshii. inantii walaashay ayaa markii dambe nala soo xiriiday oo weli ay ku jirta qaxoontigii. walaashay baan u sheegay, waxaan ku yiri iskuul ma geyn, maxaan ku dhahday saasa ay haysato. walaashay baa ku qayliso tiri, waxaan doonayaa inanta inaad iminka iskuul geysid, inaad maxaa ku dhahday dhibta ka daysid adigu. inanti kale walaashay baa canaanato tiri, gabadhan yartaa mustaqbal inaad u samaysid baan kuugu soo wareejiyay inaad hoos u dhigtid, maadaamaad adigu sharci leedahay, waxaan rabay inaad nolosheeda aad kor u sii qaadid inaad hoos u dhigtid, iskumayna ogeyn. marka sidiiba iskuul iga soo qortay. waddanku aad buu u qabow yahay, mararka qaar dabaylaha ka dhaca, baraf baa ka da'a. waxaa dhacday inay iskuulkii markii la geeyay ay ii qabato saacad oo ay idhaahdo baska iskuulka ma sugi kartid, iskuulka marka saa lagu fasaxo waa inaad soo lugaysaa. lugaysaya ha oo baska sabab anigu shaqaan leeyahay, shaqaan iska soo qoray, meel baan ka daahayaa. 1 ساعة baad haysataa, 1 ساعة inta iskuulku baskiisa ilmaha kala qaadqaaday waad soo daahaysaa, markii waa inaad soo lugaysaa. hey. muddo 1 ساعة anigu soo lugayn jiray, barafku igu soo dhici jiray, roobku hadduu da'ayo waayo amarkeeda ma daba marin karayo. sidii sidaan ku jiray oo rafaadkii aan ku jiray oo markaan maxaan ku dhahday 1 ساعة kasoo daba maro, maxaan ku dhahday dilka iyo canaanta iyo rafaadku ii sii dheer yahay, oo maxaan ku dhahday anigu qofka ugu horeeya maxaan ku dhahday kaca aan ahay ilmaha quraacda. waa dad Afrika jooga seexanaya weeyaan. haye macaanta anigaba waa waxaa dhacday marka in sidii sidaan ugu jiray oo aan rafaadkii ugu jiray oo marka aan soo yar weynaaday oo maxaan ku dhahday aan markaa soo gaaray adigu ilaa 16 ayaa waxaa idamcay ninkii ayada qabay. ninkii dumaashigay ahaa walaashay xaaskiisa ahayd baa idamcay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا شك يقوي ولا شك يقوي هاي وحد عذين ونكي مر والبعيد ها ولا شا سيدا نما قروح بنا ولا شا قاري ما ها عريبه ويان مركز تا اوكود ها أنا انتظا اي ولا شا كريسا اي دي حتا اوكود cuntada ay walaashaa kariso weligaa imaad karin. wallaahi walaashaa ninkii helaa nasiibna. adigu hadalla noocaas. wuxuu bilaabay marka inuu markay iyadu maqantay, maadaama qof dee 24 saac aroos taagan ay tahay oo maalinkiina markaan iskuulka ku maqanahay dee iyaduna ay shaqada ku maqantahay markaan guriga ima. aniga ninkii dumaashigay ahaa baa gurigii isugu soo hadhayn. hay hani soona walaalo ubaxu shaashadu cuslaynaya. waxaa dhacday inuu dumaashigay uu markan inuu maxaan ku dhahday farihii ka hadlo uu igu bilaabay anoo jikadii joogo cuntadii karinaya uu maxaan ku dhahday dabada saa iga taabto oo dabada iga dhirbaaxo uu dhaho wallaahi aad baad u qurux badan tahay, qaarkaaga dambe inaba caadi ma aha. macnihii anigiina wixii aan fahmi la'ah. guriga ma kamalabdin oo keliya jooga, mise caruurtii seexdaa joogtaa? caruurtii yaryar baa joogtaa. acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. hay adi marka ku dhibaaxo marka iga daama odhanaysid. waan dhahayaa, waxaan leeyahay maxaad ka wadaa walaalo, maxay i taabanaysaa baan leeyahay anigu. markaa anoo yar waddankii ma la i keenay wixiina ma fahmin. ninkii walaashay horee qabayna wuxuu ii ahaa dee aabbahay oo kale, marka waan fahmi la'ahay dee waxa uu ii taabanayo, waxba ma fahamsan. waxaa le ha i taabanin baa leeyay walaalo, iga xishood, ceeb weeyaan. wuxuu bilaabay qolkii aniga ilmihii ku jiro inuu noo soo galo, inuu maxaan ku dhahdaayey anoo
jiifo uu soo kor istaago dhaho istaaga jiifka uga qurux badan tahay anoo sariirtaydi jooga uu ii yimaado oo markaan soo boodo marada qaato dhaho aniga walaalkaabaana waxba marada ha huwanin aad baad u qurux badan tahay jirkaagu in la qariyo kuma fiicno anigii arrintii waan la yaabay markuu bilaabay gacan ka hadalka oo inuu itaabto uu bilaabay oo mararka qaar anoo jikadii ka soo baxay intuu iga hor imaado uu liinta saa iga taabanaya isagoo qoslaya ayaa waxaa dhacday inaan markii dambe u sheego walaashay aan ku dhaho walaalay dumaashigaygii hore sidan ma ahayn ninkaaga maxaa ka qaldan wuxuu ii taabanayaa waayo uu ii taabanaya liintu kaa taabtaaba walaashay markaan sidaa u sheegay waxay igu tiri baastarad baa tahay bila akhlaaq baa tahay gabadh dhaqan xun baa tahay ninkan waa ninkaa weyn waa waalid buu kuyahay beenha ka sheegan ciyaala suuqad baa tahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim haye anigii markay walaashay afkii i goosatay waan iska aamusay sidaan sidii ugu jiray aniga waan soo weynaaday waxaa gabadhii waxay bilowday inay markaa anigii igu soo jeesato maadaamaan u sheego aan ku yidhi ninkaagu waayo ii taabanayaa waxaas aniga walaashay baa ii sheegtay nin inuusan ku taaban karin marka waayo ninkaaga ii taabanaya mashigay marka anigu waan soo weynaaday oo markaa waxbaan fahmay waxay bilowday arrintii markaan u sheegay inay anigii idhaahdo ninkayga cuntadu karinayo oo cuntadu cunayo ma karinaysid anaa u karinaya dharkii aan u hagaajinaya inay iga joojiso gurigii inay shaqadii iga joojiso inay idhaahdo way iga joojisay halabisan ah marka anigu ina yar baan ahaayo markaa dee anda ay joho markaas hablaha yaryara saaxiibaday meeka bay soo gataan way marmarsadaan anigu markaan wax marsado ama isdhaho dee isku barbaro waxaanoo marmarso waxay dhahaysaa yaad u marsanaysaa yaad u qubaysanaysaa ma qubaysan karti qabow baa dhacay ma qubaysan kartid waxay iga goystay inaan qubaysto si anaga quruxdayda iyo dee isku bedelo oo aan maxaa ku dhahdaayey aanan u maydhan oo nadiif aana u noqon oo mara fiicanna way iga ilaalisay inay mara iisoo gado ilaayadaa mas-uuliga ahayd acuudu billaahi min ashaytaan walaashaa ma la sii joogi leedeen gabadhaas imise jir baa ahay markaa markaa waxaan ahay 15 waxaa dhacday sidii sidaan ugu jiray in walaashay ay cunuqabateyn badan oo saa'ida i saartay inay dil ninkii dambe inay aroos aaday aniga markaa waxay iseexin jireen meesha qolka fadhiga iseexin jireen bay geli jireen marka aniga fadhiga aan seexan jirin waxaa dhacday marka habeenkii dambe anigoo jiifo oo kursi ku jiifo oo marka ayadiina ay maqan tahay xilli dambe ay tahay inaa hal mar wax igu soo kor dhacay aan dareemay culays acuudu billaahi min ashaytaan rajiim hay anigu marka ina yaroo waxaan ahay dadka hilibka way u kala dhashaan inan yaroo hiliblo oo aada u qurux badan ilaahay qurux ku abuuray timo dhaadheer baan leeyahay saasoy tahay markaan arkay ninka deefare dheeridiisii hadalada uu ileeyahay mar kasta waan iska daboolaa waan iska qariyaa maradaydan isku dadaa iyaduna waxay igu tirahdaa iskama saari kartid xijaabka xijaab weyn oo dheer oo dhulka jiitamaya intay iisoo tushay waxay dhahdaa xijaabka xidho ma saari kartid marka anigoo xijaabkii xiran oo kursigii ku jiifa ayaa hal mar waxaan dareemay wax culaysoo korka igaga soo degay adkaatay wallaah hay waan soo booday mise hal mar dee aniga dhan maryahaygii
oo inta qofba intuu gadaal ka soo galay buu aniga iyo xijaabkaygii iyo diricii aan qabay iyo markaa dee surwaal baan xidhan oo iskamaba bixiyaba, laakiin dharkii kaleoo dhan baa madaxa la iigu duubay. Anigi waan naxay, waan booday, waan qayliyay, ha itaabanin iga leexo. Maradii waan la firgaday aniga oo isla boodayna uu ileyaha aamus waxaad rabtaan ku siinayaa, kuma dhibayo, wax kuma gaarsiinayo, wax fiican baan kugu suubinayaa. Aamus lagu maqlin, wax fiicanaan ku tusay, waxaad weliga arkin baan ku siinayaa. Wax fiican baan ku tusayaa. Haash, aamus istaji, aamu istaji, waa ku jeclahay, wax fiican baan ku tusay, aad weliga arkin. Asaga oo igu dhegan oo marba meel igaga dhegaya ayaa maxaan ku dhahday ilmihii yar yaraa soo toose. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي نكا ما حكوت المعاملة دي ماشي ما كنت المعاملة دي نكا هاي أنا وآد بانو قيلني وانا حي آد بانو قيلني وان أوي يي إذا فوق إذا لا حوا إتابن المهي يري را قيل دي بكو صوتو سين المهي مركي ردي صوفرين با وإذا فوقادو آمس محاكو دادا المهي مركي وحودة هاي قلب قدها قلب laabta ilmihi markay laabtay waxay ugu dahay aamus inaha u sheegin anaa waxaa rabtidaan ku siinaa beri waa ku kaxaynaa wixibilaan kuusoo samaynayaa gift keenayaa aamus wax fiicanaan ku tusayaa aamus adigu meeshi baryo iyo wuxuu igu galay da inuu isa sabto karku ku qabtay haa hey, adigana waa ogolaatay maya ma ogolaanayo anigu waan ooyayaa marba garhkuu ku dhegayaa luguhu igaga dhegayaa mar liinta ku dhegayaa aamus waan ku baryayaa wax fiican kuu samaynayaa waan ku jeclahay aniguna waan qaylinaya waan sii qaylinaya marka albaabkii soo furaya markii dambe wuu iga foqay aniguna qolkii ilmahan galay meeshii baan oohin iska qabsaday waan ooyay waan ooyay xoog baan ooyay waan fuuray ilmadii baa maryahaygii oo dhan qoysay xilli dambe markay ahayd oo dee habeenku uu laba yahay la garanaya xilligu imaanayo ayaa maxaan ku idhaahdaaya ay timi markay soo gashay meeshii aan seexan jiray iga weyday qolkii ilmahay timi anoo meel fadhiyo ooyayo oo saa lugaha madaxa u gashtay ii timaaday maxaa kugu dhacay maxaad la ooyaysaa markaasaan waxaan ku yidhi ninkaaga muxuu iga rabaa muxuu iigu soo boodayaa wax fiicanaan ku siinaya caawa dhan ilahaa dushu igaga dhacay buu iqaawiyey miintu igu dhegay markaasay dhirbaaxo dheg iyo dhaman iga soo jirta adigu adina ku dushay haa gabadhaas ma walaalbaa maxaa ku tilmaamale hey ma aamus adiga kan ah adiga akhlaaq xun adiga ninka ceydsanayo adigaan ku arkay ayaamahan aamus naya ma ninkaygaa saa ku leedahay ma ninka weyna ku dhali karaad saa ku leedahay bilaa xishmad baa taho bilaa ixtiraam baa taho ciyaalo suuqad baa tahay naya haa wiilasha yaryara iskuulkaa kusoo haleeyay iga baxa ilkaa intay igu soo dhegtay timaha intay saa iigu soo dhegtay oo isoo jiiday isoo jiiday isoo jiiday albaabkii laga baxay iga tuurta anoo dirac qaba markaa xijaabkii xitaa markuu igu dhegdhegayo iga jeexma wuu iga dhacay timuhu waa ii qaawan yihiin khamaar yar baa madaxa ii saaran dirac iyo waxaan xidhanahay dee surwaalka funaanad ma xidhni bannaanka waxaa ka dhacaya dabayl baraf baa da-aya roob aad u xoog badanna wuu da-aya oo dabayl iyo baraf wata markuu timaha ijiidayse ee bannaanka ii tuuraya isagu halkanu wuu na fiirinayaayo wuu qoslaya wuu qoslayaa haa wuu igu qoslaya anigu meeshii baan maxaan ku dhahday waa xilli dambe waa labadii habeennimo barafku saasuu igu dhacayaa qabowga iyo dabaysha xitaa habeenkaas habeenkii ka horreeyey waxaa dhacday dabayl aada xoog badan oo guryo badan dumisay waddanka dhan wuxuu ku jiraa cabsi
cimiladu isbedeshay darteeda. Anigu cid ma aqaano iskuulka iyo waxaan u dhexeeyaa guriga. Waqtigu waa waqti hore, ilmaha hadda jooga dee waa naga ilbaxsan yihiin oo dadka waaweyn xitaa ayagaa ku horeeya. Anigu waxba ma garanaya, tiri lambar dowlad lagu wacdo ma aqaano. Maxaan ku dhahdaayay telefoon yar baan haystay oon maxaan ku dhahay markaa ayaamaha ii gadayo telefoonkiina way igala hadhay xitaa. Iridaan istaaga waan ku garaacay, waxaan ku dhahay walaalay haddii walaashay tahay jaakad kaliya isi qabo wadnaha istaagay waxaad isiisaa funaanada bis isi wax kale ha isiin. Dhaxan xun baa ku haysa marka. Haa, roobku wuxuu u da'ayaa dee lama xisaabin karo, iyo dabaysha dhacaysa gurigu inuu dhamaad ka baqsa qofkana wayba qaadanaysaa. Waan baryaa meeshii baan albaabkan garaacaa, ha iga soo garaacin albaabka. Funaanada aa sheegaysid lacagteydaan kala soo baxay, orod shaqayso magaalada iska celiyo funaanad gado. Anigii markay albaabkii layga furi waa igu tiri haddaad albaabkayga mar kale soo garaacdidna inta kuu soo baxaa nafta kaa siibaya, ayaan iska fadhiistay guriga hortiisi. Xilligu waa labadii waa saddexdii habeenimay ku gashay cabsan. Xaafadda aan deganahayna waa xaafad madowga keliya ay degan yihiin. Marba nin cabsanaa meesha soo mara, maxaa kugu dhacay, what happened, maxaa kugu dhacay, maxaa banaanbataa abaar buu ii ag marmaraan, ilaahay amarkii waa iga tagaano, weli cidina waxba ima yeelin. Aan meesha ishayn waayey ayaa waxaan maxaa ku dhahdaayey igu soo dhacday inan aan saaxiib ahayn oo galaaska aan isla fadhiisan jirnay, isla sheekaysan jirnay, oo xaafadooda aan maxaan ku dhahay markaan soo lugaynay ila soo lugayn jirtay oo aan soo mari jirnay ayaa igu soo dhacday. Iyadoo dabayshu marba dhinac ii waddo, roobku uu si xawliya iigu da-ayo, marba indhaha roobku iga gelayo, biyahan iska tirtirayo, waan cararay waan cararay, ilaahay gurigii igama lumin, gurigii igama dhibantigi. Albaabkan garaacay xoog xoog iyo xoog baan u garaacay. Marka waxaa maqlay reerkii way maqleen, tuug bay moodeen, way soo kaxeen, adigu meelay iga fiiriyeen, way arkeen inaan qof yaro dee soomaaliya aanahay. Soomaali bay igula hadlay, adigu maxaa kugu dhacay, maxaad rabtay, heblaayo weeyaan. Marka hooyadeed way itaqaanay, gabadha yarta hooyadeed, islaantii baa igaratay markaan magacaygi u sheegay, iridii bay iga furtay. Way soo fadhiisiyeen, way iqabteen, waxay igu shideen bahalkii kulaylkay igu shideen, dhar bay ii soo saartay maamadii, biyihii bay iga tirtireen, maray isaareen, funaanad bay ii geliyeen. Markaan xoogaa dee awal hore waan gariirayayo wadnuhu inuu istaagaa baan ku dhawaa markaas. Markii ay naftu isoo gasho, islaantii i caawisay oo shaah kulul ii keentay ayay iisoo kicisay gabadhii gabadheedii aan saaxiibada ahay. Gabadhii baa ii timi, maxaa kugu dhacay, maxaa xilligan usoo baxday. Gabadhii horta maamadu waxay isku dayday inay eedda maxaa kugu dhacay, maxaa xilligan la socotaa, dee aad baan u yaraayo, waxba uma sheegin waxba. Markay iweydiisa maxaa ku helay, maxaa xilligan kusoo saaray, waxba iguma dhicin. Markii dambe waxay iisoo kicisay inantii saaxiibadayo, tiri bal waxa ku dhacay inanteera xilligan soo saaray wareyso. Inantii baan u sheegan ku yiri ninkii baa saa igu sameeyey, walaashayna way isoo saartay. Marka waxaan doonayaa inaad la ii waco inantii walaashay ahaydee isoo korsatay ee kale, ayaan ku yidhi hala ii. Inantii baa la ii wacay, inantii baan u sheegay, inantii way iska ooyday, way qaracantay, iska joog bay tiri waagu markuu baryaanaa kuu imaanaya.
marka inantu walaashay mar hore markuu ninkanu gacanta igu bilaabay baan inantii isoo korsatay baa mar walba markay xoogaa dhowr bilood kadib noo imaan jirtay isoo fiirin jirtay ama aan wici jiro waan u sheego waxaan ku idhi ninka saasuu igu samaynaya ayada markay la hadashan waxay dhihi jirtay gabadhani waa ciyaalo suuqad iskuulka wiilal yaryaroo joogay baratay marka ninkan way nabanaysaa waa beenteeda muxuu ku falayaa dhuucishan oo walaashay arrinta horey usii ogeyda waanu sheegay walaashay way ii timaaday way isoo kaxaysay ayadii baa loo yimaaday waxaa la dhahay maxaa dhacay ninkaaga maxaa ku dhacay maxaa ka qaldan muxuu gabadha yar walaashiisa dimashadiisa ugu soo laabtay maya gabadhani waa ciyaalo suuqad anaa arkay iyadoo wiilal yaryar wadata afka iyadaa rooseeta marsata ayadaaba ninka ka ilaalinayo ninka ka karilaayo sariirta inay ugu tagta bilowday sariirta ugu tegin miya markaa ninka mise been bay kaa sheegaysaa? Been bay iga sheegaysaa sariirta maxagee xaguu joogaa inay ninka sariirta ku qabsataa baan ka baqayay ayadaa maxaan ku dhahday inanta yariinan waalan ah ayadaa ordaysay oo aan celin la'aa marka beenteeda weeyaan wixii ba aniga igu soo rogtay waxaa dhacday marka inaan walaashay ka haysto tiritan anigaa soo korsaday waxaa ma taqaano ilamana aha inay ka suurtoobayso ilaa maalinkii hooyadeen dhashay anaa hayay been baad ka sheegaysaa adigu walaashay dee qof isoo korsadayoo intaasuu sano isoo haystay ahayd iyadu dhaqankaygoo dhan la socotaa marka maysa aaminine way ikaxayso gurigeeda igeysatay sidii baan ku joogay walaashay sidiiba iskuulkaygii kusii dhiganayay halkii baan walaashay gurigeedii kusii noolaa waxaa dhacday marka inay idaba gashay bilowday markan maalinkii dambe annaga oo maxaa ku dhahday ciyaalkii iskuulkii annagii ina yar oo kale iyo lacag qaadanay KFC afadhino ayay intayna soo kor istaagtay show sawir ah haa idinku caadi iskaga fadhiya marka annagoo caadi iska fadhino aniga inaan iyagu deehay galaas oo kale aniguna waxaan ahay markaa kii lixaad camal galaaskii lixaad baan ahay inankii iyo hablo kale anagoo isla soconno meesha ka cunteynayna inay sawir naga qaadatay sawirkii bay hooyo iyo faamilka u dirtay waxay tiri gabadhan ma ujeedaan ninkaasay la socotaa maxaan ku dhahday war uma haysaan waa gabadh ciyaala suuqada shalay waxaad dhahaysee ninkaagaa qabsaday laakiin hadda ma ujeedaan inay nin la sawiran tahay ninkanay la socotaayo waa aad bay ciyaala suuqad u tahay waxay tiri gabadhan nin baan u hayaa waxaan doonayaa in nin loo guuriyo reerkii bay u sheegta waxay ku tiri maadaama iyaduna reerka u weyneyd aadal hadalkeeda aad baa loo qiimeynayaa oy curadii reerka tahay reerka waxay u sheegta waxay tiri nin lacag le aad u wanaagsan asturaya baan u keenayaa marka ninkaa ah lagu dara gabadha nin baaba lagugu darayaaba haa nin bay ii keenta haddii adkaatay marka acuud billaah haye anigu waxaan ku yidhi anigu ciyaalo suuqad ma ahay walaashayda kale way ogtahay xilligan iskuulka kasoo baxo xilligan imaado gabadh wareegta ma ahi shukaansi xitaa ma aqaani waata maxaan ku dhahday ay tiri ciyaalo suuqad weyn weeyaan oo reerkii ka dhaadhicisay aaminayaan wax kastay dhahda ayaday aamin inantii kale aan la joogay baa maxaan ku dhahday ibariday oo igu tiri iska yeel guurku waa wax fiican anaa garabkaaga ah maadaamay waalidkii ay ka dhaadhicisay maxaan ku dhahday habaaryu kugu dhicin hooyo aabo warkooda maqal ninkan wax aad kala kulantid baan arki doonaa hadduu nin xun noqdo anaa garabkaaga anaa wax kasta kula garab taagin acuud billaahi min ashaydaan rajim hayna horta nin ayaa rabin maxaa guursatan hablow
ما انا ريمي مد كست كورن سحر هاي واي هي بان كويري انا رنتي قرعن سن او دي قلبي جبن او ان ما خا كو دادي اادي اد نيت جبسن ان وخان كو قسبن اد ولا شي ده انا اد كو جعلا وخي اي شيغتي ان ان قاطه اون ييله هادلكيدي ان هي مركه يدوب ما يلا امسى يلا ولا شاه تشاش هاي نينك كو غوس هي ودي يا شادو وان يلها ان وخا دحداي مركه ان ان مركه نينكي نينكيداي مركه اسكو عيد اهايان او اسكو رير قودح اهايان او نينكيدا با كيناي با نينك كيكو فرحمين يا كيناي ها أعوذ بالله من الشيطان ما نينك كده عوني ساك يعني ما نينك ها نينكي باك يعني هاي وحاد عذي مركي إني مركي قريقي ونينكي إيجايو آن ميل دقني إني محاكو دعذاي نينكي إيجو كرمام شاي دهدو يعني العاق هسينين كبداني نما ويلا ليرير بيساحيب لطايو هداد العاق سيسيد ويلا شاسيكا عاديسا العاق مسين كرت adeega markay u baahan tahay meesha geey uga soo adeeg ee maxaa ku dhaadaayay ee waxba hasiinin banaanka ha u kaxeynin ee inay ninkii igu deegurigiina ay ugu kaantarasho iyadoo igu maamusho ha hey markaan saa guriga u tagnay bay soo wacdo waxay ku tiri anoo maqlaya ka waran qaniyadu siday ahayd en harqaanku ma okay buu ahaa mise wuu furaa ninkaaga kula ha wuu sheegay isaguna ha wuxuu yiri waa okay hey en hadduu meelna geynayo hadduu aan baxayno en hadduu dhakhtar aan u baahanahay een ayadu wacaya sidaasay tiri een ayaduna daqiiqad baa soo wacay saamaxay sameys waxay ku karis een xagee martay sidee u seexatay een labadoodu een aniga iyo heshiis ii yihiinba haa ninka ku tilmaam leena ninka waa ka daran ba gabadhaween ninka weyn gabadhiisa ka sheekeynay muu haa a'uudhu billaahi minash shaytaan hey een anagu marka lacag meel kale kama helo gurigaasan iska dhex jooga een iskuulki waan ka haray oo marka ay galaaski waan dhameeyay inkastoo markii horena daahay oo 3 sano ayadoo ay guriga igu heysay oo ay guriga igu daahisay een haddana markii dambe adigu waan dhameeyay een halkaasan markaan iskuulki dhameeyay ee jaamacad iyo xuma si aadina uur baan yeeshay een ilmihii ugu horeeyay baan adigu waxaan rafaado wax alla waxaan u baahanahay een maxaad u baahan tahay shaygaas u baahanahay anaa ku soo gaday lacagisi maxaad ku qabanaysaa walaashaa waxay tiri gabadheeda lacag ma taabsiin kartid gacanteeda lacagna ma siin kartid een ilmihii ugu horeeyay markaan dhalay waxaan ku leeyahay waxaan doonayaa ilmahayga inaan dawladda een uga helo dhaqaale oo aan een isa soo qoraanayo ilmahayga yeah waxaan doonayaa inaan dee aniga horta markii hore een maadaama iyadu waalidahaan ii haysay wixii aniga aan cayd aanan garin ayaday u dhacaano iyada isticmaasha lacag ma aragtidba lacag ma arkaba hmm. markaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan isu soo qoro oon anigu maxaan ku dhaadaayay wax aan xaqa u leeyahay aniga ilmahaygu aan helo een wuxuu igu dhahay ilmaha laga qaadanayaa waayo waxaa tahay under age wixii anigu aan xaq u lahaana ayada ku dhacaana ayada isticmaasha en sidii sidaan ugu jiray on de maxaa ku dhaaday guriga u dhex fadhiyay en ilmihii labaad baan urkiisa yeeshay en markaan ilmihii labaad urkiisa yeeshay ayaan maxaa ku dhaadaa fikra waxaan isiri Yurub baad joogtaa ninkan baad qadaamadu tay gurigan aad ku jirtaa shilin ma heshid
adigu waan caqliyaysta, waxaan go'aansaday inaan jaamacadda ku laabto oo jaamacad iska soo qoro, inaan dowladda caawimaad weydiisto, guri weydiisto, inaan maxaan ku idhaahdaayey aan bal noloshayda inaan kor u qaadi karo isku dayo. Ninkii markaan jaamacaddii raadsaday oo jaamacaddii iska soo qoray ayuu maxaan ku idhaahdaayey qaracma. Waxaa dhacday laysankii baan sidii baabuurka loo wadaan soo bartay, waxaan soo qaatay lacagdayna oon jaamacaddii ka soo dalbaday, gurina waan codsaday. Markaa waan qaangaaday, guri baan codsaday, dowladdii isla markiiba guriba i siisay, lacagdaynaan soo qaatay, gurigii baan sharaxday asagoo waxba ogeyn. Gurigii baan sharaxday, wax walbaan soo dhigtay, lacagtii deynta ahayd, waan u sheegay, waxaan ku yidhi guri baan dalbaday, wuuna ii soo baxay, waana diyaarsaday, waa guureyna. Waagii baa ku baryay, ayadii buu wacay, way ilbaxday, ayadoo ii sheegin bay guri dalbatay, jaamacad bay iska soo qortay, ka qaaday adigaa sii daa. Markaa guriga aan deganay waa guri aad u yar oo isagu markii hore uu deganaa, waxaan ku dhahay anigu ilmihii labaad baa isoo socda, waxaan u baahanahay guri weyn inaan dego, gurigaas isoo baxayna waan sharaxday, waana guri waan guuray, gurigii baan degay. Gurigii markuu aan degnay ilmahaygii waan isi soo rajis gareeyey, dowlad wayay ogolaatay inay caawimaad isiiso, gurina waan degay, jaamacaddaydiina waan dhiganayay. Waxaa dhacday marka inaan ilmihii markay dee kii dambe aan dhalay waxoogaa ii weynaaday oo hal sana ii gaadhay inaan shaqo bilaabo, meel xanaanaan geystaa, baabuur baan soo qaatay, ilmihii meel xanaana amaan geystaa, shaqaan aadaa. Alxaasil ninkii waan isku dhacnay, maadaamaan anigu gurigii aan markii hore ka taxadaran, gurigii aan helooday, shaqo aan markaa helay, ilmihii layga caawinayo, waxaan sameeyey inaan ku dhaho iga bax markii dambe, mise booliiskan ku wacayaayo, markaa dee booliis iyo wax walba iyo noloshiio dhan baan fahmay. Ma isagoo kula iga bax? Iga bax baan ku yidhi. Adkaatay, adkaatay, waad caqlaysatay markan. Markan muxuu kugu sameeyey usaaraysaa markan? Wuxuu igu sameeyey dee gumaysi iyo dee wixii uu horu igu sameyn jiray buu maxagaad martay, maxaad u baxaysaa, ilmaha ha saarin, ilmaha hay, anaa waxaad u baahantahay gurigu kuugu keenaya, adigu wuxuu damcay dee inaan kusii jiro noloshii adkayd. Gabadha imsaa ku taageersanaya ninka guriga ka saarto, waa ku taageersanahay, waa qosolka, kuma taageersana waa ohinta. Inay ninka guriga ka saarto imsaa ku taageersan oo la waafariid. Waxaa dhacday maalinkii dambe inaan dharkiisii oo dhan habeenkii dambe asagoo maqan intaan usoo ururiyey, aan maxaa ku dhahday bacdii qashinka lagu gurayey, sheekooyin noocaas oo kale aan maqlay aan iridda usii dhigay. Maryihiisii, macalkabihiisii, shukumaana, wax alla wuxuu lahaa, barfuun allaha ka dhige, ayaan maxaa ku dhahdayey bacdii intaan ku ururiyey baan banaanka u dhiga. Adkaatay, ilaahay yaan bac badanaanka naloo dhigan. Haye, gabadhina sanbacaddan soo fariid bal, ninkeedii banaanka u dhigtay bacdii. Haye, waa fariidi. Waxaa dhacday marka wanaagsan ii ahaan lahaa waa nin dee asagu hadduu ku shilin isiinayo wuxuu wacayaa gabadhii, imana siinayaba shilin uu leeyahay maba arkaba, weligiisba ima dhihin halkaa dollar ho. Sidii buu iiga tegey, aniguna shaqadaydii iyo noloshaydii baan horey kasii watay, jaamacaddaydii baan sii watay, shaqadaydii baan sii watay, warqadii buu igu adkeeyey marka. Kuma furayuu iyiri, arrintii waalidkii bay gaadhay, maxaa ku idhaahdaayey
waxaa dhacday in aabahay iyo hooyaday arintii ay gaadho, maadaama dee faamil isgaranaya ay ahaayeen, in adigu warqadiisi tolkii una dhex galay oo la iga soo qaaday. Halkii baa noloshaydii kasii watay, nolol qurux badan. Ilmahaygii baan iskuul geystay, anagii jaamacaddii baan ka qalin jabiyey, shaqaan bilaabay marka. Shaqo weyn oo tii ka weyn baan bilaabay, waan shaqaystay muddo 5 sano oo kale aan meesha sii joogay. Waxaan maalinkii dambe waxaan ku fikiray inaan halka ay Afrika aado, ilmahaygii faamilkaygiina aan soo barto. Waxaan imaaday Kenya. Kenya markaan imaaday, lacag fiican baan ursado marka aan wataa, waxaan bilaabay inaan ganacsi ka samaysto faamilkaygana aan caruurtii u keensado. Ganacsi baan samaystay, maxaa ku dhahday, dukaamaan furtay adigu ganacsi aad markaana noqotayba ha adkaatay oo tiin raadin inay rago ganacsi bay haysataa lacagtii dukaan baad furatay. Waxaa dhacday inaan dadkii xitaa aniga intii dadkii i wada barteen maadaama samaystay inay dad badan isoo codsadaan oo ay dhahaan waxaan doonaynaa inaad alaabahan, maadaama adigu sharci international haysatid, inaad alaabahan noo soo dejisid oo aad Dubai iyo noo aadid China. Aniga oo shaqadaydii halkii iiga socoto oo maxaa ku dhahda marba waddan u dhoofa dukaamadaydiina in furan, ha mar Turkigaan aadaa, mar China, mar Dubai, marba meel. Jarmalkana soo mar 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 lugta soo yara mar. Hay, soo maraya. Waxa lacag haysta. Waxaa dhacday mar. Waxaa dhacday in aanu isbaranay inaan aniga dukaamadeyda dukaan u dhowo diris ila ah, inaan shaqaale ka ah, ina yaroo iska qurux san buu ahaayo dee iska qurux badan, laakiin reer duruuf aad u duruufaysan kasoo jeeda isagana dee duruuf aad u ay ka muuqato. Dukaanka shaqaala ii jooga, laakiin isagu dukaan ii dhow buu ka shaqaynayo mar walba wuu isalaami jiray. Waxaa dhacday marka in markii dambe dukaankii uu joogay laga eriyey oo ninkii shaqada lahaa isku dhaceen. Maalinkii dambe waxaanu imi aniga oo raba inaa inamadii dukaankayga joogay la xisaabtamo, maxaa ku dhahdaayey inankii oo la sheekaysanayo la fadhiyo inamadii iskala baashale, maadaama ay dee ay daris ahaayeen oo agtooda ka shaqayn jiray halkaas ku barteen. Inankii baan marka waan isa salaanay oo markaas wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi aawe shaqadaadii maxaa maanta shaqo milihid miya, wuxuu igu yiri waa layga soo caydhiyo shaqo raadis baan hema shaqo isiis. Waayahay baan ku idhiyo imisaad qaadan jirto intaa, maadaama inaan fiican ahaayo aan markii hore firfircoonidiisi iyo dee aan arki jirayo, waxaan ku yidhi intaasaad qaadan jirta ha haye intaasaan kuugu daray si fiican u shaqayso. Aad buu u farxay, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, gabadh wanaagsan baa tahay. Inankii sidii buu ku shaqayn jiray. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam waa jimaca. Inankii muddo markuu ila shaqaynayay inan fiican oo aamina uu yahay, ayaa waxaa dhacday inuu markii dambe uu adigu fariimo jacayl ii soo qorqoray inankii. Inankii shaqaalaha ku ahaa? Haa. Yaa, inankii shaqaalaha ku ahaa fariimo kugu bilaabay? Haa. Waan ku jeclahay, waan kaa helay, waad iyasaysaa, waayo waxaad tahay booskaygii. Adigu markii dambe waxaan ku idhi anigu adduunye ma fiiriyo, laakiin waa kulmaynaa.
وقتي بانو قبتي ميل بان اسكوغو نمي رونتي اندي سئل ما كتمي وو اي فريستي كرسي غانا كو فريو انتو كرسي غي كاكعيبو واس جلبهيغا فريستي وان كو جعلهاي او بحير بوسيدا او بحي قدودان ومركاسي يقول يري هداد ايبون عايسيد لقال حمادا اي الظروف تما اقاني لكن انا برونتي والله ياد بان كو جعله أوي يا مرحبا هاو اوي اي هاي نينك اسمني ولا اسم بامسوني الحصاق ربا ما شاء الله مقرسن لهايين نينك كو شقين هاي أوي أو بحكوك هنا أو حكوك هنا مكا هاي انت بس انا ربي احنا بس السرع ما يعني قد ما دام أن محاكو ده هذا العك هيستو أن أنا بمشي كوب اللمية أنا بنو أقولين ده أن إنه بحيو أنا بحناي هاي أن وان كانت أنسى أقبط يا صاك عمل كل دفاري صا أنا بكم أي سيا أن محاكو ده هذا إلهي حق السنة وأصلنا هنا وروح بدل نواتهاي قف آمن نواتهاي أن لما لحريد بان سمي سنة هنا هدي أن سيسيفة هنا فهنا مدير بحرير كيني لابا بلوت كدب واي سكور سن هاي كوري بان دقني محاكو إدعاداي بس كل شيء ان تمام في مغرفة الابلوت تبع ها لابا بلوت بمركان حرير كسية لاني وان سكور سن هاي العتنة ذبحي ها ما شاء الله إله أبو بركة إله أبو حبلها نقل بدي أمين ده إله أبو حبلها نقل بدي يا رب العالمين العقد تضح تست يا رب ورحلو أمين هاي وحاد عذاي مرك إن إن أنكي سيدي وين أقول أدقني والله نلول أنا ولقي أركن يا إن أنكي أنكي هلا ما دام أنا قد أقف إسكا جنع ستومر بس سفر عن آذو كورج مرك أن كتبه أنت أنا مقنع مرك أن كله ما أنت نسود دقيا إلا يرد على قصة قلا وإذا أبح بدون بكده قتشري ما شاء الله لعقت الله هي صوم هاتي ما شاء الله لو ده دي لعقها يستوى تكانو ولا ريدي تصنع يودان عسل عن كوريتي حولي مكورة يجي يعني كما قرين لكن عسل عن وحي يودان مسؤول كوهو فرياش السيهاية وحو ربو كما مولانا يا سيدو ربو دك بس نسكي يودان ما دائما أنا قوان كوركا صار شقيه عسل عن وحن كوري دهان تيدان ده قاد بإيغا ده يعني إذا مسؤول كنقو ده وكافرياشي وكوه ما شاء الله إلهي يتنبضنا يا رب العالمين إلهي يكون ربنا يا رب يا رب واجمع آمين دعوة هاي لعق باكور عرفت عبد القادر قص على الله فريدي وحاد عذاي مركا إن كي وحير مركا نس قبلني بدأ إنه محاكو دعذاي وحيل لنا تيم تبو حيل لنا ودكام دا سو كرميرو وصو حسابيو إنه دا أساقيبا إن بحال غاريو غاريو وقو قالي سنانا وانو سو سار قال انه ذي بيسي ها يا رب تنوكل امين هذا قاعدين مركا وقع صناعي ودن كا وقع لسنال كي ودن بيان محاكو ده قصة صاري وحنو دي بي فوري بانو دي بحكو ده قبصه حبيبي شقده كو آد ما شاء الله أنا أقول مركا على المادة هو داني عروت ايوه ما شاء الله ما شاء الله قبل ما فريد ما شاء الله صوت قرار يا يعني خيام لكن له مسكين كبير وتم حكوا إلى ذاي إن أكيد أنا إسفهني وحنا كوري هبين كمركي أنا إمر كان ما دغور جيودن سيدان كوا جامو جيس كلا على قديقا غرغي يودن ولا بدلا قولي ما بس هذا كني ها ده هي دي بكت بدلا يا وبحب كوسي ده دنا يا عن تد وحن كوري قف ده كان معد وسو قلن تبي ما وقف كلا كرين كرين بعيد يا رنايا بس هذا كرنايا أسرع كرنايا ها لو قول فيتي أمو العقبو هيستاي حسن هاي كاسوا ده تقوم بوي وحنكو إلي فرحة
qosolka ee qaniinyada ee waxaan ku idhi masaajka dee qof ilaahay u nimceeya unbaa isku hela. Qaniinyada marka u laba jibaariya miya? Anigu dee waxaan isiri marka nabsi bax baad heshay runtii waxaan galay nolol dee tii jannada u eg. Xaram litri baad gasha. Aad iyo aad. Waxaa dhacday marka noloshii sidaan sidii isugu ahayn inankiinuu dhahaa adduunkan wax kastaa ka dhici kara waxaan doonayaa inaad ikaxaysido sharci aan soo qaataana si nolosheennu aad adigu dhoofitaankan iyo waxaan baad iska daysid guriga ii dhex fadhiiso waxaan doonayaa inaan anigu yurub tago kuu soo shaqeeyo. Inuu safarada isagu galgal u rabaa adiguna guriga fadhiisatidba? Haa, waxaa tahay gabadha boqoradda adduunka ugu qaalisan. Taash dahabaan kuu xidhayaa, halkan baad lugaha iskor saaranaysaa. Adkaatay hadda. Kuuli waan tegayaa, wadankii baan aadayaa, waan kuu soo dacwoonayaa, waxbaan kuu xareynayaa. Haye. Dacwaddii baan kabaha u gashaday waan u xareeyey waxaan ku idhi wax yarba igumay qaadane wixii baa iisoo dhadhawaadayba. Mar walba wuxuu idhahaa xabiibi dukaankii baa waxaan u diray, dukaamadii baan intaasoo qarasha geliyey, dukaamadii baan alaab dheeraada u dalbay, intaasoo lacaga soo dir. Xaguu joogaa markaa isagii? Meeshii Afrika ahayd buu joogaa, dukaamadaydiina asagaa haya. Anigu markaan Yurub ku laabtay oon dacwadiisa darteed ugu laabtayna wuxuu dhahaa intaasoo lacaga soo dir. Isagoon dukaamadii haya isagu? Haa. Lacag kale ku leeyay soo dir hatana? Haa, soo dir buu ileeyay. Adina waa dirtaa? Anina waan diraa. Haye. Waxaan ku dhahdaaye uu maalinkii dambe ila soo loo xiriiray. Gabadhan waa Fariid soo wada qoraa. Fariid hal mar dhammaantiin waa Fariid soo qoraa. Gabadh ka fariisan mabayna arkin baryahan. Haye. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay xabiibi hooyaday baa tabcaana aniguna safar aad u badan baan dejiyey. Markaa hooyadii waddan kale joogtaayo Afrika ka mid a. Waxaan u baahanahay inaan hooyo aado dhakhtar geeyo oo emergency baan ku baxayaa. Marka waxaad iisoo dirtaa lacag $10,000. Isagoo lacagtaba kama dhammaata miya, isagoo dukaamadiina haya. Haye. Waxaan ku yidhi ma $10,000 baa rabtaa? Haa, ma hooyaa xanuunsan? Haa, okay, waa yahay, berri xawaaladda ka qaado. Hey, aruux Fariid, salaamaaday. Markaa waxaa jirta inan dadka ganacsatada yaryar oo aanu hoos isku naqaano oo dukaamadayda taqaano tegi jirtay oo xitaa alaab ganacsiya kasoo qaadan jirtay maadaama uu dukaamadaydu kuwa holseelka bixiya ay yihiin. Hey, gabadhan waa doqon, waa qosolka. Gabadhan waa Fariid, waa ooyinta. Gabadhan waa Fariid, waa taabto ooyinta, hala waa taabto. Hey. Lacagtii baan u diray marka waxaa dhacday inan inay iweydiiso inamadii shaqaalaha ay ku tiraahdo waxaan u baahanahay heblaaye lambarkeeda wuu iga baxay. Marka inanta waan ismaqaano intaan joogaan isbaranay marka alaabi iga qaadan jirtay. Inantii baa soo wada waxay igu tiri waxay iraadisaba inantii adigu way soo heshay. Waxay igu tiri heblaayo meesha waxba kuuma yaalin, waa dhacan tahay, hantidaadina way dhacan tahay, ninkiina wuxuu guursaday naag adiga kaa taajirsan. Yaa. Ninkaagii. Yaa. Ninkii wuxuu guursaday naag adiga hantidaada hantideeda aadan haaf xitaa heli karin buu guursaday. Waxna kuuma yaalin meesha.
waa rubaysan waayo, waxaan ku yidhi maxaa caddayn oo aada haysaa. Waxay igu tiri maalin dhaweyta lacag intaasam soo dirtay ha, anigaa tegay dukaankaagii, ninkii asagoo naag la jooga oo sheekaysanayaan oo uu leeyahay intaasoo lacagay soo dirtay, waxaanan doonayaa xabiibi inaynu reerkii ku aadno, reerkan waan kugu doonaya, ilaah waysan igu kaa ogaani uu leeyahay, ayaan dukaankii gala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwan lacagta haysta aniga may nala soo hadlaan talo. Waddankii hooyadii joogtay buu aaday, wuu tegay oo igala soo hadlay sho waddanka ana gabadha reerkooda degan. Lacagtii $10 aan soo anigu soo diray reerkii gabadha dhalay buu u geeyay uu ku doono. Lacagtii anigu aan usoo diray ku doonay oo ku guursay. Arada markuu joogo oo baabuurka qaaliga ah hadee aan anigu kontanka $1,000 ka bixiyay markuu wato, nin walba wuxuu dhahaa ma Maraykan baad ka timi buu dhahayaa nin walba. Xaggee kuu soo go'day? Markaasuu dhahaa waa ducaysanahay, ilaahay baa siiyay xoolaha siduu u ekaaday. Intuu maxaan ku dhaadaayay jiim galay oo feerihii dhistay oo inankii raaya caatada ahaaya dee lacagta $10 u dhiganta mushaharka u qaadanaya anigu aan $100 uga dhigay. Wuxuu noqday boos oo dukaan walbuu tago istaaga waa loo istaagaa. Maasha Allah. Hey. Ninkii waddankii buu tegay isagiyo naagta way israaceen, reerkoodii buu ka doonay, lacagtii anigu aan soo diray buu ku doonay, aroos buu galay, inantii haddana way soo wacday. Hey. Waxay igu tiri aniga waadi aamini weyday tiri, laakiin anigu gabadh walaashayaa tahay, at least inay hantidaada kuu badbaadaan rabaa. Waan ogahay ninkiina inaad dacwad u wadid. Wuxuuna yidhi waxaan doonayaa inaan halkaa ku tago. Talabaad, naagtii uur bay u leedahay. أعوذ بالله أما ديارد بقى قوم الدتو وريستها مركا مركا إن أنتو إيش هذا سؤال ريد تد إلا أي واحد كسر وريك تيد شن بلاد وأنا وأنا كان قبل دي أمين وعيا أنكو يدي أنا هو حاسس شو بين بيكون شيء سنين كان يو نلاش هذا كفنت مالك يدنب وحد عذي إن حلي وحيصاو وعذي هبينا isla markiiba inaan tigir raadsado. Tigirka qiimaha aan ku soo bixi lahaa 3 jibaarkii tigira inaan soo goostay oo VIP ah, oo maxaan ku aan isla subaxdiiba soo baxay. Habeenkii oo dhan baan taraansig soo ahaa, maalinkii oo dhan habeenkii, maalinkii dambe subaxdii ayaan waxaan aaday dukaankii. Dukaamada midka ugu weynee uu maxaan ku dhaadaaya mar walba isagu fadhiisan jiray oo tegi jiray baan tegey. Iridda markaan ka galay waxaan u tegey dukaanku meel yaroo dambe uu lahaa ayaan galay, inamadii shaqaalahaas way i wada yaqaaneen oo saasay ii fiirinayeen. Saan u sii socday indhahana waan xidhay, ayaan gudihii galay meesha yarayda dambe xafiiska ahayd, ayaan waxaan u galay ninkii iyo naagtii oo 2 kursi intay soo dhigteen lugaheediina ay korka saa uga saaratay, isagoo luguhu dhulka saa ugu yaalay halkaa dhabtiisa luguhii u saaran yihiin. Waa dukaankaagi? Haa, waa dukaankayga dhexdiisa. Haya. Markaa isagu kombyuutar baa dhinac yaala, marba gacantu saa ula soo tiigsanaya anigu dee naxdin waagi bay igu baryo cabaar dhan baa meesha taagnaayo, marba caloosha gacanta saa uga marinaya, wuxuu leeyahay nuunahaygu waan ku sugi lahay aabu soo dhalo. Cabaar baan meesha ku qalalay in muddo ah markaan taagnaabay awood iyo naftii igu soo noqotay, asagiina iyo ayadiina hal mar bay wada arkeenoo markaasay
argagixeen oo asagiina dhidid hadlo, afkiibu laba taag kala noqday. Haya. Waxaa dhacday inaan dhaho iga soo baxay dukaanka, labadoodiiba bannaankaan usoo saaray. Asagii qayluu bilaabay raalli ahaa, waa maxaan ku dhahdaa naagtii inuu nabar ku dhufto, inuu iyadii tuuro, inuu maxaan ku dhahdaa anigii igu soo boodo hadal. Adigu dee wuxuu bilaabay inuu difaac galo. Waxaan ku dhahay taaban dukaankana bannaanka, iga bax dukaankii, baan qafishay, waan soo baxay aniguna. Gaarigaygii halka yaala waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay furaha igu soo wareeji. Magaalada u iibisay? Ha, adkaatay. Magaalada qaaliga hawad ka qaadaysaa? Ha, waan ka qaaday gaariga. Furihii buu maxaa ku dhacday laga soo qaaday. Gaarigaygii baan galay, waan socday gurigaygii baan aaday. Hey, ma ku sacsantay ninkeeda in gaari kala laabato? Waa hadiid baa u siisay. Hadiid waxa la isku xaafadaydu markii hore yaa show marka la ilaadana hantida laga dhaarta waxaan oo kale. Ninka hantida maxaa u qaaday? Hey. Reerkaygu markii hore aad bay igala hadleen, waxay igu dhaheen inaan ka yar adiga kuu shaqeeya, ha haweysanin, hoos ha isu dhigin, ha guursanin. Oo markii hore waa la ii diiday, laakiin hooyadayba aad maadaama shalay iyada oo raalli ka ahayd nin lagu daray ka weyn, maanta iyadu ikhyaarkeeda ha ku guursatay dhaafa. Reerkayga arrintii markaan u sheegay, arrintii markaa reerkayga u sheegay, waxaa laygu yiri way kugu fiican tahay in yaroo baahan oo adiga shaqaale ku ahaa, dee adaa guursaday. Taa iyo mid ka daranba ha kugu dhacdo. Waxaa dhacday inuu inankii runtii aadna waanu jeclaa uu ii yimaado, wiilal saaxiibadiisa ii soo kaxaysto, uu ibaryo u dhaho. Waxaan ka baqay inaan sino iyo xaaraan ku dhaco, wax badan baad iga maqnayd, adaan ku jecelahay, naag kale ma rabi, naagtana waan furay. Warqad buu ii keenay, wuxuu yiri naagta waa tan iyada ay rabtay. Aniguna waxaan iskaga ilaalinayay xaaraanta iyo dayaca, marka iga raalli ahoo, haddana waan kuu soo laabtay, mar dambana kuma qiyaami doono. Maasha Allah, isigu marka ma ogolaan lahaydin? Ha iyo maya, ma ogolaan lahaydin ninka? Waa ogolaan lahaa, waa qosolka. Ma ogolaadeen waa ohinta. Ninka ma soo celin laydin? Hey. Wallahi waan soo celin lahayn bay yidhaahdeen. Wallah Cabdiqaadir, waa qosolka, ma ogolaadeen, waa ohinta, hana qaldin. Wallah ma saasahay. Wallahi waxaan moodaa inaan qosolka dhahay. Ma ogolaadeen waa qosolka, waa ogolaan lahaa waa ohinta. Ma ogolaadeen waa qosolka. Maya maya, noogu soo celi Cabdiqaadir. Ana boobin idili ku socota walaaloo dheeraysa. Ana boobin royalo. Wallahi saasan moodi ani wallah. Alway saasu noo booba royal. Idilay raadiyaa soo gaabite. Waan soo gaabinaya kistay sheekadu dheertay, baarti tuu baan ka dhigayaa, marka xoogaa baan sii wadayaa. Waxaa dhacday inankii inuu si kasta oo aniga igu soo ceshan lahaa uu galay, inuu dhulka isla dhacay, inuu ibaryay, inuu haddaan guriga ka baxaba iridiisa asagii baa taagan. Haddaan isdhaho dukaanka aad wuu ii hortaagan yahay, haddaan isdhaho guriga ka soo baxa, ilaan qof ganacsata abaanayo ganacsigaygii waxaygii inaa xisaabsadaan rabaa, wuu isku kaaya duubayaayo, ummaddii oo dhan baa isku kaaya iskula kaaya yaabtay. Ilaa iyo waagu ka baryaya ilaa qorraxdu ka dhacayso gurigii aan deganaabu hortaagaya. Maasha Allah, maasha Allah, soo cisho walaal. Waxaa dhacday marka inaa markii dambe uu warqad ii keenay, uu ibaryay, uu maalin walba ergadayadii lagu jiro, aniguna runtii aan aad u jeclaa, uu igu yiri kitaab baan kuu marayaa, mar dambena kuma khiyaamayo, naagtana waan furay, isoo celi, iska kay cafi. Waan yeelay runtii, maadaamaan jeclaayo qalbigayga, dee xusuustii hore iyo wuxuu ii sameynayay aan mar walba ka samri la ahay. Waa jeclayd, soo ceshatay, maasha Allah.
ما شاء الله ما شاء الله يا رب ربنا سنة قبل هيا سيدي بان كسو عشدي وحا دعدي انان محاكو دعدي مركي دن بعبارة وذا نولين وحي ربي لا ان ميشي تشوبني انا اصاب بحدي في سدي انا حريين في سدي با اصاب بحدي وان بحني وان تقني ماشي عن كسو قرية والبانو وذا قرية انا ننكيجي أذين نكاغي معاني ها هاي واتقني نولاشي يدي كالي أرق بين نقطي ان أوربانو يا شي أول هوري واسكي إلى لنشري لكن تينا وافري اسكو ميل لآنو نمي ان وحاقو آن صدينا ان أولاد كلا أودالو ونا أو فرحد دي إيو ان دقن كي ونافسنا وسيدي إيهي aan hawshaydi baan iska sii wadanay meeshii baan deganayeen ilmahayga iyo ilmi yaraaya aanu dhalay isku sibu ula dhaqmayay aniga dhaqan wanaagsan buu igula dhaqmayay aan waxa dhacday maalinkii dambe inuu kombiyuutarkiisii intuu ka galay khadkii asagoo furan uu ka tagay adkaatay aan marka asagu aan shaqo yar uu ka shaqeeyaana inta badan shaqo aad u badan shaqeeya aan aniga oo ka soo galay maxaa ku raaday shaqo oo guriga soo galay ayaa laptopkiisa oo furan oo aan kursiga fadhiga saa u kor yaala ayaa isha hal mar aan ku dhuftay mise waxaa saaran sawir naag aan iyo ilmo yar dhinac taagan aan waan fadhiistay waan sii fiiriyay waan waday mise maxaan ku idhaahdaaya xabiibi iyo xayaati iyo hadallada iyo waxa dhacaya iyo maxaan ku idhaahdaaya maseejada laysu dirayo sawirada qaaqaawan de waxyaalaha meesha ka socda maba qiyaasi kartidba inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun toos bay hadda waad ka hadtay marka hey anigii waan naxay waa argagaxay waan soo qabtay isaga waxaan ku yidhi waxaan maxay yihiin sawdigii ugu yidhi naagti waan furay wuxuu igu yidhi naagtan ilmaha naga dhexeeya ayadaa i jecel ayadaa isa sabata ayadaa mar walba soo noqo ile ayadaa iga daba hadhila anigu ilmahaas naga dhexeeyaan ku xidhiidhinaya waxaan ku yidhi hadalladani waa kuwi nin iyo naagtiisu isdhihi jireen manati sawiradanana waa kuwii nin iyo naagtiisu isku diri jireen ee maaha dadka la tegey waxay isticmaalaan marka aniga maadaama kitaabkii aad martay aad ka soo bixi weyday waad iga fasaxantay guriga iga bax cabdiqaadir xaguu aaday soco kool baa soo galay waxaa dhacday marka inaan isla markiiba aan ku yidhi iga bax banaanka iga bax markaa isagu sharcigii weynaana ma helina isla markiiba dowladdii aanu tegay markuu iga baxay wuxuu ibaryaba aan ka diido aan ku yidhi marbaad khiyaantay oo aniga weliba dukaankayga aan ugu dhex imaado naa ku haysta mar labaadna kuguma dulqaadanayo awalba inaan halkan ku keenad sharciga igu hesho un baad sugaysaa guriga iga bax dowladdiina waanu tegay waxaan ku yidhi ninkaas aniga mas-uul kama ahi waxaa dhacday in sharcigii markiiba laga kansalay dowladda isla markiiba in loo yeedho maalinkii dambe asagu inama uu barto saaxiibadii waxbu iskaga tegay markiiba waa loo yeedho waxaa la yidhi annaga sharci naguma lihid waddanka kaama saarayno laakiin mar kale na soo codso oo qaxoonti aad markii sharcigii waa loo diiday aniga warqadaydiina waan ka qaatay waxaan ku yidhi weliba waan ku xidhaya waddanka waan kaa kaxeynayaa dad warqadayda qaatay sharcigiina waa laga kansalay inkastuu isku dayay inuu isa sabto oo igu yidhi waxaan doon aabihiisa ilmaha dartii igu sii sharciga haddaad xitaa iska kayfurtay sharciga aan helo waxaan ku yidhi intaad igu timaaday maraykan inaad sharci ugu qaadatid haddana kaama yeelayaan ku yidhi markii hore aad khiyaantay mar labaadna aan fursad ku siiyey mar saddexaadna kuma siin doono
waxaa ku dhacday inuu ilaa hadda uu sharci la'aan yahay, waxaana ka soo wareegtay 12 sano. ma shaqaysto, maxaa ku dhacday shaqooyinka uu ka shaqeeyana waa kuwa nadaafad oo inuu maxaa ku dhacday weelal iyo meelaha ka dhaqo ama meelaha beeraha uu soo xaaqxaaqo, shaqo kale ma heli karo, sharcina ma haysto, wadanka kama bixi karo, waana 12 sano. ilmihan markaa u dhalay wuxuu jiraa 12 sano, ilaa haddana sharci ma haysto. anigu waxbarashada waxaa dhacday marka inaan haddana nin kale aamina sheekadii Faadumo aad loo sugayo.